ciidamada ammaanka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay saaka si aad ah u xoojiyeen ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galguduud. Eela deegaankaasi ayaa sheegay in ciidamada ay hawlgallo ka wadaan baraha kaantaroolada ee magaaladaasi iyagoo baadhaya gaadiidka iyo dadka saaran intaba, sidoo kalena ciidamada ayaa xadiday dhaqdhaqaaqa qaybo ka mid ah Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Shiroole oo lagu waday lagu qabto doorashada Galmudug. Qaban qaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa haatan ka socota halkaasi, taasi oo lagu waday in la qabto bari oo xada kuna beegan waqtigii loo asteeyay. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in weli kulamo siyaasadeed ay ka socdaan Dhuusamareeb, kuwaasi oo xal loogu raadinayo khilaafka maamulkaasi. Kulamada ah kuwa xasaasi ayaa waxay u dhexeeyeen gudoonka baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiinta u taagan hoggaanka maamul kaasi, gaar ahaan kuwa diidan ka qaybgalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Galmudug ayaa gashay marxalada adag tan iyo markii la galay dhismaheeda, waxaana sii kala qaybsamay hoggaanka sare ee maamulkaasi. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacay ayaa waxaa ka socda abaabulo iska soo horjeeda oo lagu dhisayo saddex maamul oo kala madax bannaan. Xaaladda ayaa haatan cakina, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo uu dhammaaday waqtigii loogu talagalay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Telefishinka Caalamiga, Star TV.